rabkul ay u timi ka sheekeynayo waa garaasan waa anti kasabkeedu ah haaraw waxaan door biday inaanan hantidaanu ammaanteedu aysan isi raacin waxay raacaya ay yihiin camalka waxaan door biday inaan ilaahay darti u laabto الحمد لله أنت داس على ركتين هولي داي ستي حاول ماني أنك كومي ياهي لحية طبان قول هول في شرركة أفر مهرداد يمدو الياشي meel badan bay soo madhay oo ay cagaha soo dhigatay intii aan kole shan sano way tahay intii hawsha aan ku jiray ma sahlanayn kole in dadku ila qaataan inaan hata intaa laka tegay xataa waa la yidhi qur-aan ku saaro waa waalantahay alxamdulilah ehelku iyagu waxay bidayeen ninkii shalay firfircoonaayo hawshan ku dhiranaa maanta inuu yidhaahdo yo intaada baan ka tegaya waxbaa ka siiya bal horta wax ogaada bay ka adoomanaya alxamdulilah way la qaateen hooyo tol walaal ehel saaxiib intuba waa soo gaabinaya waxaan kusoo gaabinayaa dadka meesha hadda fadhiya aanan kala magacaabi karin walow aan wada garanayo waxaan markhaatiin ka dhigayaa hantidaas inaa uga tegay ilaahay dartiis hantidaas dad baa igala shaqeeyey guddi baan u waxaynay ku warajinteeda iyo qaabkeeda guddigaasu waa guddiga xukuma masjidul cumar bin khadaab intuu ka kooban yahay tiradiisa waxaa maniya waraaqaha ku qoranta maxamed caawi waraaqaas guddigaas hantidaas waxaan ugu wakilanay masjid ahaan baanu documentiga u qoray masjidka buu ku qoran yahay documentiga cumar bin khadaab qaabka loogu qoray waa guddigaas hantidaas inay maamulaan wixii fadwo ah oo shareecadu ay ogoshahay oo danaha kheyrka lagu qabanayo ilaahay raalli ka yahay inay ku maamulaan iyaga waxaan leeyahay mas-uuliyadda qaadeen allah idin fududeeyo dadka meesha ka soo qayb galay oo ehelkaa tolkaa culimmada leh dhammaantan dembigeena allaha dhaafo waxaan rabaa marka idinkoo arkaya inaan documentiyo makhaatiir ka noqotaan inaan ku wareejiyo masjidka cumar bin khadaab guddigiis oo guddoomiye u yahay cabdinuur kan waa sabra logi weye guriga waa sabra logi guriga waxaan filayaa ogaanshaha dowladda iyo codkii aan bixiyey ee qaabkii dowladda aan ku baxshayna waxaan filayaa inuu kan yahay waa isaga ahaa halkan waa nootaayadii eelkii odayaashii guddigii idinku intaa ka koobnaydaan sifooyinka looga baahan yahay oo aniga uu igala wareegay dib baan ka sheegi doonaa oo ka akrin doonaa waatan waraaqdeed maamulkii iyo dowladdii iyo makhaatigoodiina waa kuwan weye guddigaas waxaa loo wakiishay oo ay la wareegeen hantidaas sidii loogu maamuli lahaa kitaabka manasalka iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax
شروط وحن كحرام ما هي كو أسبوع ولا يهاي قد هنتيه يقول هاي وسدا نك ما هي نكسم نك ولا يبدأ نواكو حياة الإنترنت ده ما بدنا حياة اسمها هنا يود أنا ماشي كو قرن ما هنا هنتيه شروط وحقه هنتيه سو أنا قال أنا يو ركتو أو كو ركتو لقدوه يلا مش أنا قال أسمع وقف ينقن يلا ماشي كتار أنا قال أسمع وقف ينقن سابت أنا واحد كاني بلاين بان هاي ملك موسيقية ودن كان واسك بربر هاي ما كده بريك مال أنت لا سوى على حين نادع دو غريان صقرته أهل كي يضلكو بحي أن مكاس أغلب بدن كتيران ومقطع أنت سيدا أوقات شروط وحان كده يجي أنت دا أن لقده ولا إبشه بحي لقب حشي مركز ما هلو قبته عبدوك سيدا هلو قلسه waxay khayr la waqfto laakiin iyadu meesha ay ku taala in aniga waqf igaan noqon seesan bari soo laaban idinku ma khaatiir waxa ka aatan in aniga bari soo laaban kan patki ku soo laaban laha haday kale wada kala dhaayay la tahay way fadhiyan qaybtood gudiga waxaan baa shaqeeyeen hadda hawsha aan ku wareejinayaa الله بركيه هوشنا الله فضيله